طبعا. And Dakhtari, you want to start or I can start? No, you start and then I'll finish. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And magacayga waa Faarax Kuno Aadan. And dhinacayga bidix baa taagan Dr. Sambela oo ah ninka programka qalinka fulinaya. Dhanka midig waxa iga taagan Dr. Cabdiqaadir oo arrintani hadda aan wadna laf dhabar u ah. ilaahay ajir badan ha inaga wada siiyo dhammaanteen. And waxaa xagga kale kasii jiro Shariif oo asagana Shariif Ahmed oo asagana arrintani qayb leh waxa ka qaatay oo asagana laf dhabar u ah. And dadka lama soo koobi karo inta barnaamijka ka qayb qaadatay. And marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ilaahay programka noo hirgeliye. And inta ruux oo maanta indhaha loo fiiqay, inta aragtay wax iyo inta wax yar aragtaybo, inta waa wada faa'iido. Inta waa wada faa'iido. And programka noocan oo kale markii aan fulinayno waxaan ka helnaa tabarucaad walaalo jooga dibadda, Mareykanka, Canada intaba. And walaaladaas intoo ka tagay xirooyinka dhadhaab qaarkood, qaarna dunida daafaheeda kale ka yimid oo muxsiniin ah inay wax baxsadaan rabaan. And qaarkoodna hadda inala socdaan weli. And aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa walaalada. Waxaan halkan oga cadeynaynaa wixii ay baxsadeen in aysan ahayn wax meel bilaash ah ku baxay, in ay yihiin wax meeshii la rabay ku baxay, meeshii la rabay wax ku baxay in ay yihiin. And idinkan waxaan iniga baahan yahay kolbo inaan idin sheega maaha, wax niila sheegaya maaha, wax lagu wax waxa iska faran lah. Cid walba oo branchkaneeta wax ka geysata iyo inta inay wax ka geysata niyadda ka jecel, inta waa fadlan in aad u duceysiin, in aad u duceysiin. And branchkaneeta wax lacag ah laguma qaato, cid wax lacag ah ku qaadata ma jirto. And kaliya waa tabarucaad lagu tabarucayo dadka aan xerooyinka oga tagnay waa hore. Dadka xerooyinka looga tagay kaliyana ma aha, waxaa ka mid ah dad Kenya gudaheeda daafaheeda kala duwan ka imaanaya, Soomaaliya qaarkooda ka imaadaan, qaarkood Ethiopia ka imaadaan, qaarkooda Soomaali kali ma aha. Waa qof walbo oo sankuneefla ah oo il dhibka ka dhiban branchka waa lagu caawiyaa, hadduu gaal yahay, hadduu Islaam yahay. Intaba hadda inta idinka nila imaanay ka hore waxaa laga imaaday Kakuma. Kakumana majority dadka degan waa ka warhaysan dadka yihiin. And muhiimadeenna iyo taagadka aan leenahay waxa waaye qof aan waxba arkin in uu wax arko ilaahay idinkii, qof aan waxba arkin in uu wax arko. And halkaas intaasi waa in yar oo aan branchka aan iga dabageynaya, inkastoo aan la wada socotiin qaybta labaad. Qalliinkiina alxamdulillah waa lagu guuleystay inta badan. And waxaa nila siiyey daawooyin, daawooyinka nila siiyey cid walba guriga la aadi doontaa. Waxyaaba waxa lagaaga baahan yahay marka inaad samayso loo baahan yahay, iyo waxyaala in aad samayn loo baahan yahay. And kow isha hal dhibaac iskaga shubeysaa. Okay, on my behalf. Okay, okay, I will continue with other introduction then. Okay, qaybta daawada iyo qaabka loo isticmaalayo Dr. Cabdiqaadir aan faahfaahin kasii bixin doona. Muhiimadda kaliya aan aniga marka aan hadda idin hortaaganahay waxay tahay branchkaneetu wuu sii socon doonaa inta nafta inagu jirta hadduu ilaah yiraahdo. waxaana jecelnahay dadka aan ka tagnay in wax un aan ku soo celinno, waxaan ku soo celinna intanay noqotee. marka mar walba waxaan u baahannahay ducadiina. muhiimadda waa intaa kaliya. ducadiina u baahannahay in uu ilaahay ka dhiga branchkan branch sii mara dhala ee sii socda, ee boqolaal ruux oo kaleete lagu caawiya, kumanaan ruux oo kale lagu caawiyo ayaan jecelnahay. insha allahu tacaala annagana waa idiin soo duceynaynaa inuu ilaahay qalliinkiina qalliin lagu guuleysto ilaahay uu ka dhigo. xagga iyo xagga waan isku duceyno. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. haddana waxaan ku wareejinayaa Dr. Sambele. Good morning, my name is Dr. Sambele Leyan. We are in Dadaab sub-county, Garissa County, doing an ICAM. This is our fourth day today. These activities have been going on for the last 6 years. Through your support, anytime we come around, we find there are so many patients that require your services. Without your support, brothers and sisters, this will not have been possible. What we have done this morning, we've seen about 100 patients. We've removed their bandages. We've given them glasses. One of our doctors will explain
what we're going to do. We have given each a bottle of eye drops with my team and sunglasses. I would like to take this early opportunity once again to thank you, the Somali community from North America, for your support, and the people who have made it possible this time, Masjid Isa Ibn Mariam, for really your tremendous support, and friends from Oregon, and that are people who have made this possible. A lot of these people are smiling today. That is through your initiative. This will not have been possible without your support. Asanteni sana. We look forward to working with you again. We pray that these activities will continue, not only here in Dadaab, as what my brother said. We are also looking at these activities in other regions of our country and even other regions of Africa with your support. Thank you very much once again. Health education, so ta iyo dabar dabar waxay la wadiyaan dadka maxaa cunna waxa cun kartaa wax kasta oo aan hooshaada qoomeynin dadka qaar waxa la kartaa in la wadiyaan in ma cun karnaa raashinka adag ma cun kartid raashinka adag raashinka la ruwaayo in la cun lama ogola waa inaad cuntaa raashinka jilicsan oo aan waxba ku yeelin waxay na weydiiyaan idaha ma cuni karnaa idaha ma cuni kartid waayo idaha qarasta ayay kiciyaan idaha qarasta ay kiciyaan lama cunayo waxaan cunayaa wax kasta cabashada aan qoomeynin waxay na weydiiyaan bayarta ma la saxan karnaa may lama ogola bidaa ugu dhaso marka waxaa loo baahan yahay bidaa ugu dhaso inaan bayarta la saxanin inta isha ay dhaawac tahay waxay na weydiiyaan dadka ma weysaysanaa ma tukanaa qubayso tuko waxaa lagaga baahan yahay keliya indhaha markaa isha la qalay ay biyaha gudaha ku dhiceen marka ama qubaysanayso amaba aad weysaysanayso waxaa loo baahan yahay isha inaadan riixin marka aad isha la fiiq in la riixin lama ogola way cusub tahay qalii cusub waaye lama ogola in gudaheeda la riixo waxaa loo baahan yahay idaa gudaha inayna gelin biyaha saabuunta waa ogtihiin adiga oo xataa isha lagu fiiqin oo isha ay dhaawac ahayn bay ku dhibtaa dhididka xataa dhib aad garanaysaan marka isha waa inaad isku qabanin dabba waxaa arkaysa iyagoo isha loo fiiqa isku qabanaya lama ogola isha waa inaad kala furtaa wayna sida aad horta u kala furtaa waa inaad nadiifisaa waa inaad ku tukataa marka aan muslim baana annaga ilaahay wuxuu naga aqbalaya markaan ducaysano biyaha mari weysayso wasaqda lama ogola waa sida jidka oo raba in mataqaana loo isticmaalo waxaan idinka baahannahay ducadii marka oo walaalkeen baa noo dhammaystiri doona maxamed baaruud ducadii mataqaana haddii alla qadaro dadkii soo dhiibtay sadaqadan aan soo gaarsiinay waa sanadkii lixaad oo aan shaqada qabanayno waxaa lagu gaaray dadaal la sameeyey iyo duco duco iyo dadaal baa lagu gaaray idinkana waa ducayseen annagana dadaal baan samaynay anagoo fara badan taa ayaa lagu gaaray in sanadkii lixaad shaqada aan qabanno marka idinka ducaada kaga baahanya walaalkeen baa sii dhammaystiri.